xilligan oo idin la hadlayno 16 saacadood iyo ka badan ayaa rag hubaysan oo ka tirsan al shabaab ilaa hadda waxa ay ka dhex dagaalamayaan hotel lagu magacaabo Villa Rosia oo ku yaala nawaaxiga xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya labadii iyo dhowr iyo toban daqiiqo ee xalay fiidnimadii ayaa mar qura magaalada Muqdisho waxa laga maqlay qarax aad u xoogan inta kadibna waxa xigay in dagaalyahanno hubaysan oo ka tirsan al shabaab ay gudaha hotelka galeen kadibna halka ay toogasho ka bilaabeen wasiirro uu ka mid yahay wasiirka amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga soo badbaadiyay dhanka hotelka maanka federaalka Soomaaliya khasaaraha dhimasho iyo kan dhaawac ilaa hadda lama oga inta uu gaarsiisan yahay mana jirto wax wara oo ka soo baxay waaxda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ama hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkii al shabaab ay ku ekeeyeen dhismaha hotelka Villa Rosia ee magaalada Muqdisho dadka ka faalowday arrimaha amniga ayaa su'aalo badan waxay dul dhigeen sababta keentay in al shabaab ay halkaas gudaha u galaan iyadoo aan ognahay in dhamaan wadooyinka soo gala kana baxa hotelkaasi si weyn amniga loo adkeeyay xiriir kala duwan oo ay shabeel la sameeyay masuuliyiinta laamaha amniga dawladda Soomaaliya si aan wax ugu weydiino kama aysan jawaabin wicitaanadeena qaarkoodna waxay noo sheegeen in ay ka hadli doonaan marka uu soo gabagaboobo weerarkan hadda ka socda hotelka Villa Rosia ee magaalada Muqdisho dhammaan wadooyinka soo gala kana baxa hoteelka iyo dhammaan meelaha ka agdhow waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa danab kuwa haramcad iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Alpha Group kuwaasoo la tacaalaya sidii ay u soo afjari lahaayeen weerarkan hadda ka socda hoteelka Villa Rosia ee magaalada Muqdisho khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ilaa hadda lama oga inkastoo la filayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha amniguba inay markaasi ka hadlaan weerarkan isla markaana ay war ka soo saaraan al shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda weerarkan waxay sheegeen in ay beegsadeen hotel ay ku sheegeen in ay ku shiraan ama ay mar walba tagaan mas'uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa loo diiday inay ka dhawaadaan ama ay tagaan goobaha weeraradan ay ka socdaan iyadoo hay'adaha amniga ay diideen in laga soo agdhawaado goobaha ama hotelka uu weerarku ka socdo sababtana waxay ku sheegeen in ragga hubaysan ee ka tirsan al shabaab ee ku jira gudaha hotelka ay marmarka qaar soo tuurayaan bambaanooyin taasna ay sababi karto in waxyeelo ay soo gaarto dadka rayidka ah xogii ugu dambeeyay iyo wararkan wixii ku soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdilhaani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami